General Maxamed Cali Samatar oo xilal kala duwan ka soo qabtay dawladdii military ee Soomaaliya ayaa xalay ku geeriyooday gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. Allaha u naxariistay General Maxamed Cali Samatar waxaa ka mid ahaa xilalkii uu ka soo qabtay dawladdii dhexe ee Soomaaliya, madaxweyne ku xigeen ra'iisul wasaare iyo wasiirka gaashaandhigga. Marxuumka oo da'diisa lagu sheegay 88 jir ayaa noqday mas'uulkii ugu sarreeyey ee qaata darajada ciidan, isla markaana meel fiican ka gaara isagoo ahaa sarreeye guud oo ah darajada ciidan midda ugu sarreysa Soomaaliya. General Maxamed Cali Samatar ayaa noqday mas'uulka ugu sarreeya ee dawladdii kacaanka oo dacwad ka dhan ah la horkeeno maxkamad shisheeye. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa sanadii 2010 go'aamisay in dacwad lagu soo oogi karo General Samatar, waxaana lagu eedeeyey xadgudubyo inuu 80-maadkii ka geystay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi oo la sheegay inay ka dagaalameen ciidanka dawladda. Wuxuuna beeniyey eedeymahaasi oo uu ku sheegay kuwa siyaasadeysan ku jirnaa isbitaal ku yaala gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, halkaas oo ugu dambeyn xalay ugu geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyskii eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Allaha u naxariistee marxuum sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo xukuumaddii militariga ee Soomaaliya ka soo qabtay xilal sare. Madaxweynaha ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ahaa shaqsi waddankiisa wax badan oo waxtar leh u qabtay. Sidoo kale waxaa tacsi taa la mid ah u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii uu marxuumka ka geeriyooday. Agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Cabdi Qani Sheekh Cumar Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.